magaalada muqdisho annagoo isla madaxda soomaaliya ee xilka xilku waa meerte madaxda soomaaliya ee xilka wareejisay mas-uul kasta oo soomaaliya nabad ku seexday magaalada muqdisho ayaa rag badan oo saaxiibadayo anay ila mida ku dhinteen meel kale kuma dhiman waxay ku dhinteen meesha murashaxiinta degan yihiin iyo aagga mas-uuliyiinta iyo xildhibaanadu ay degan yihiin ayay ku dhinteen raggii saaxiibaday ahaayoo dhintay saakay ma waxaa ii cuntanto in la yidhahdo magaalada muqdisho dowlad kama jirto oo nabad ma ahan miyaa saakay ii cuntanto ma ii cuntanto midaan idiin sheegaa walaalayaal waxaan xasuusanahay seenberi maadaama aan adinka aan u shaqaynaynay in aad nabad i nabadgelyo adinku aad waddadana ku martaan kuna seexataan saakay magaalada muqdisho wax badanaa iska bedelo runta haddii la sheego waxaan idin tusayaa fiidiyo aan ku jiro aniga oo lambar afar aan dagaal ugu jirno ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo horeynaya degmada hodan jarnaal dhiga badan oo ka hadlaya markii lala wareega meeshaas anigoo ka taagan midig midigta ayaa fiidiyo ayaa isoo qabtay telefishinka qaranka oo wareysanayaa isoo qabtay horta fiidiyo waa idin tusaa wuxuuna taas tilmaam u yahay wejigayga maanta iyo wejigayga shalay wejigayga shalay markii aniga aan intaan anoo kasii da'yah aan dalkayga u shaqaynayay maanta na aan u taaganahay inaan u shaqeeyo oo adinkiina nabad ku seexatay inaan u taaganahay miyaa saaka hooyadii soomaaliyeed oo inay nabad ku seexatay aan rabay aabihii soomaaliyeed inuu nabad ku seexday aan rabay miyaa saaka dad mas-uuliyiin shalay ahaa ayay ka dhaadhicinayaa inaysa muqdisho nabad ahayn ya waa nasiib darro walaalayaal waa nasiib darro waxaan kaloo idiin sheegaa saaxiibaday maxaan ku iloobaa aan warkiina yeele maxaan ku iloobaa saaxiibadayalka uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka wasiirka gaashaandhigga xaliyaha ciidamada cusbiyaano cabaanbuuniya sidaas daraaddeed dagaalku waa soconayaa ima istaagayo inta taako ay ka dhiman tahay dalka soomaaliya cabdikariim yuusuf dhagabadan abaanduulaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa sheegay in shacabkii deganaa guryahan aan loo baahnayn inay dhaqsi kusoo degdegaan isagoona sheegay in baaritaano dhanka miinooyinka ah lagu samayn doono shacabka iyo ummaddaba waxaan u sheegaynaa xilligii ay guryahoodii dib ugu soo noqon lahaayeen inay tahay waxaana shacabka uga digaynaa markaan haatana in guryihii miinooyin iyo wax badan ay ku aaseen isla mar ahaantaasna intaanu baaritaanka dhammaynayno la miyirsado oo la tirtiibsado xanibyada hore oo jidadka ka xiranna waan ka qaadaynaa guryahoodiina way ku soo noqonayaan ninkii nasiib u yeeshay oo gurigiisa la gaaray dagaaladan ayaa qayb ka ah kuwii ka dhacayay degmooyinka hodan iyo holwadaag maalmihii lasoo dhaafay kuwaasi isagoo imaanayaan ciidamada dowladda ku meelgaarka ee soomaaliya iyo kuwa aaminsan oo dhinac ah iyo xarakada al-shabaab cabdiqaadir cumar cabdulle universal t v marka waa soo daawateen fiidiyooga madaxdeydii shalay horta khayr alla hayda siiyo waayo dhabarkiinna ayaa ilmay ka khayr badan ku jiraan waxaad ogaataan haddii annaga xaquuqdanadii aad cunteen oo nin kaga leexannay oo aanna ka hadlin oo aanna idin dhihi waa qaldantihiin oo aanna caalamka idin tusin haddana dalkiiaad usoo dhigateen waa in ka xishiinaa dalka mana in ka yeelayno dalkanaga inaad tilaabo yar inaad u dhibtaan anigu waxaa diyaar u ahay koofida saa markay u jabanta waxay ka tarjumay ma taqaaniin laakiin anigu waa aqaanaa dowlad inuu dalka leeyahay ka tarjumay koofida ciidanka markay jaban tahay ha moodin inay iska wataan waa sharci sharcigaan u hogaansamahay waay anigu marka waxaa idiin sheegaa dowladda soomaaliya u hogaansamahay mana diidani nidaamka dawliga ah waxaa jirta madax walba waa la soo shaqaynay mid aan inta soo istaagnay annagu aan dhaannay maaragtay warqalad war annagiyoo taagan oo dalkanagii difaacaynaa baddanadii gees la xarasa la saxiixay waa soo taagnay saasay tahay dhibaato kasta oo annaga nagu dhacaysa waa u dulqaadan karnaa laakiin dalka nooma dulqaadan karo dhadhaxaad lagama noqon karo wallaahi oo billaahi oo tala dhadhaxaad lagama noqon karo midda maxaa cabdullaahi farmaajo idiin sheega maxaa cabdullahi farmaajo waa madaxweynihii dalka soomaaliya waxaan ogahay shalay oo kale anuu musharaqaatay
أيها هذا بريو كلا اللي يري أسامشار كلا قات ساكونو كلا اللي يري أسامشار كلا قات سدع مشار واحد كوس قري مركا رسو سار وآهان واحد كوس قري دادا ساكوهو سي مسوماس غوضا أيها سدع دجر أكا إكلا سيمان حمر اللي يوسو ديب مركا إنا المركا مشار وحاس إني دارمتاي مسيد كي قنا همود النينا مسيد كي وحو داريا سلوى إلا شغي حبضا لذين قال دماعا إذين سوقلا waxaan u soo galay dalkan inuu hagaago dalkii adinka aan ku soo dhaweeyay oo dibadda nooga imaada madax noo noqdo waa ogolnahay dibadda nooga imaada madax noo noqdo laakiin wali waxa xuquuqda madaxuna garataan hadii adinka aad mas'uuliyad noqotaan waa adigu ka samayna wali waxa xuquuqda nada cuna laakiin mid mi ka yeelin dalkanaga taa ka kamida ka tar sulmiin inta aan naftayda ku jirto qalin kasta oo nin kastana uu ila qaba انت نفت نجوت تا كم كتر سولي دركا نجا حبرتي ديكتا وحبات دات اي واحد صبح اللي سالي كيدي تالا ان وضم بيتي مركا ولا ليال انا جا هرتا ان وحواي ان الا انت لمتي او ولا لين اي لاي رب سبحانه وتعالى دركا يقول دفاع شنو الله يجي ان الا انت كدا وانت نالا وبغداد وحان دين شيغا مركا مسؤوليتي سالي مسؤوليتي سالي وحان دين شيغا وح على الواحد أنا شخصيا عفي سعيد إلى إجته إلهي درت سعيد عفي لكن لإمدهن أنا حقوق ذا مع فكرة الكتاب اللي هو مري أي واحد كتاب اللي هو مري ذلك يدرك يدين تنا الدفاع أي كتاب اللي هو مري قاركين أي مري ولي بعدين كقاركين أحكومة ذا بدعوينا كأها كتاب كاس آن مري واسان مراني ذلك يجاك الدفاع إنا أدرنا ما يقرأ ونما إن لا صوصف ما إنا إن كصوصف تماهن waxaan idin sheegaa markaa walaalayaalo ka waantooba dhalka naga dadkan nagu haysta Kenya ka waantooba haddii ka waantoobi diidin kitaabka aan shalay maray waasan u maray waajibkiisa waa fulaa wallahi waan fulina oo billahi waan fulina oo talaa waan fulina inta aniga naf ugu jirto waxaan nafis ka tihiin wax allaah wixii xaqooq aan aniga ku laha aqrina ilaahay hortiisa idin cafi laakin dalka iyo dadka u naxa ما أهن أنا جا أنا ساكي إن أدمارتي أستريهدان قف كست أو موادنا الصومالي ونح أنا هاي نحن هنا أنا أضيق وأقولش أو مركي أنا نقض الجيش مركي نقض أنا أضيق أنا صاحب للنقض مركي أنا أسكري النقض أو عيد القرطة بس دي ده أنا أضيق صاحب للنقض أنا أضيق لكن شعبكم شعبك لو ما حد قد بكره الى عليه واجبك شعبك الى عليه